waxa ka cadeynayna aniga oo magacaygu yahay Cali Faaruux wadayaashii gargaarad ama sabeerso ku cundhaale halkan waxa ka cadeynayna ninkii wasiirka gaashaan dhiga ay u soo halka yimid sabab baxsay oo gargaarow soo baxsay beerso saani u yimid feer halka yaalay muddo dheer oo beerso afkaga yaalay iyo halkaba ku dhux dhux yidhi guura rabshadu ka sameeyay halka khulaasta halkaa wixii aan isku walaalownayn shalay walaalnimo ku sheegnay dadweynaha iyo dowladda Soomaaliland baa ugu sheegnay meesha uu ka saaray wuxuuna kaga saaray arrintaa fadeexadda ee shalay meesha ka sameeyey oo ah intuu rag ugu yimid beerta uu rag hubaysan dhigay uu yidhi alaab sii qalabeeyo halkaa ku urbiy ayuu ka anbabaxay isaga oo wax isku wada diyaargareeyey reerna galay reerkiina laga yidhi guura guura imaka saatiin guura halkaa waxaa ka dhacday rabshad iyo hadal dhagax tuura ayaa ka dhaco dadkii meesha yaalay wada nabada ay soo idaarsadeen halkaa waxaan cadaynaynaa inuu ka anbabaxay isaga oo nooc u socda baan la garanay inuu xagga usaliin noo dhaafo waxaa la cadaynayaa ilaa usaliin uu ka soo wareego xalayna lugayo baxsi ku soo galay baxsigii inuu lugayo kaga soo baxay staafkii uu watay iyo cabdigeedi kolku marayayna qoladii cabdigeedi holgarayso walaal aad digay digol hayal qoraysay staaf kiiska la socday baabuurka halkii uu kaga dhucu rasaas ku furay ragii ragina rasaas oo soo qabtay ka baxsaday halka cadaad buu ku halaabay lagu cashba laga helay xalay abdigeedi baa lagu celiyay ninkaas hadduu wasiir Soomaaliland asaa ka wasiir Soomaaliland ma hayo nin qaswadeen oo ka doonaya dhulka inuu fidna ka rido saaban cadeyn hadaan ay uqaashin degmada iyo degmada lagu haya iyo suulada gargaara iyo beerta ku cundhaalaadana saacadda halka laga bilaabo wuxuu meesha ka falay baa dhacay oo dhacay oo soconaya waxaasi waa maxay wixaan heshiiska ku hayn waa ka baxnayno maadaama wasiirkiiba waxa uu samaynayo usaaka naga dhul naga doonay dhal naga doonay inaga isaga waxaan leenahay badar xaana nagu sugina meesha inagu kala kaxeeya inagu kala kaxeey asalaamu calaykum waraxmatullahi buu ka ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee deegaankana buu ahaa halkii uu shalay calaamadeeyey ee uu yiri wixii intaa ka hooseeya waa lul daaqsimeed ayuu shalayna gds ka qaaday oo uu yiri anaa soo sharciyeynaya sharci inii keenaya badar xaanay halkaa ka gala maxay ahaydeen cabdigeedi waxaan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheyga u sheegaynaa inuu ninkaasi ahaa guddidii shalay halkan timiday ee dadka kala xadaysay ee cidna 700 siisay cidna 1200 siisay inuu kow ka ahaa maantana wuxuu yidhi waxaan geynayaa ilaa iyo cabdigeedi ilaa iyo ku cundhaalaan isku furaya waxaan madaxweynaha u sheegaynaa madaxweyne bixina u sheegay wasiirka gaashaandhigga markii horena beelaha isku dhuftay inuu shalay halkan si dhumashaa u soo maray inuu beelihii halka yaalay reerihii yaalay reer guugaagahayta weligoodba yaalay uu arkay isaga laftiisu ee calaamada hore uu ogaa in halkaa yaalaan inuu askartii uu watay uu ku failiyey inuu rasaas ku furay inuu ka guura yidhi inuu GPS halka shalay dhaalkii guura beelihii madaxa isku geliyey beelihii maanta ay ka dhex taagan tahay wixii halkaa ka dhaca waxaan leenahay wasiirka gaashaandhigga iyo ka mas-uula wixii hore anagoo ay noo sheegeen guddiga nabadgelyaduna sidaa baan uga noqonnay waxaana arrintaa ay ka celiyey wasiirka gaashaandhigga ee Muuse Bixi uu noogu sheegay shalay iyuu si dhuumasho ah u yimiday wuxuu halkii beeruhu ay ku joogeen buu GPS ka qaaday wuxuu yidhi halkaa iyo waxaan isku badnaynayaa cabdigeedi intaa badar axaan baa le buu yidhi GPS buu ka duubay geeli iyo adhigii daaqayay buu gaadhigii iyo GPS-kii ku dhex maray inama yaryaroo geela la joogay markay yidhaahdeen geeli waa kan daaqaya ay nirgihiina naga dideen waxaan inaga daaya kamaradan iyo gawaarida naga celiya kolkay yidhaahdeenna askartii buu diray inamadiina askartii baa laysay markaa waxa weeyaan halkaa waxaan ka sheegaynaa oo dowladda Soomaaliland u sheegaynaa wixii halkaa lagu galamay ee guddida oo dowladda Soomaaliland soo dirtay wasiiradii ay halkaa dhigeen waxa bedelay oo dhinaca kale u rogay ninkaa wasiirka gaashaandhigga ah haatan badar axaan buu isugu joojinayaa ku cundhaale iyo cabdigeedi intii ka dhaxaysa waxaan dowladda u sheegaynaa wixii halkaa inuu isagu bedelay saakana inayna waxba ka jirin sidaaba dowladda Soomaaliland u sheegaynaa asalaamu calaykum halkani waa degmada Luuxayo tuulada Gargaara marka horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Bixi waxaan salaanta kale oo tulamida salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Saylici salaan kadib waxaa halkan ka dhacay dhacdo aan qurux badnayn wasiirku inuu baxsi ka ahaa dowladda
يومين الدولة صادرة تهورت عنو مشاكل كارو الدولة ده تا موقت هاي كور هايسا هل كاني وحى وكرد عاي وشالي ساعات بعد بشاني كوبي اللي باتين كيجي شالي هو الجمعة هاي كرد عاي عيدا بلد أنا أول جو جرين أو سي جو بيرتي بس لا قيبيي أي وسيردو قيبيين مصبيح يمدحون فيك صادران أي خيبيين بعيدا بلد كسيادة الشارع صوب قري كل كان ساعات مرة طبعا كان وسير هناك بيعاد قد جرى صوب باصي هل كان على سقوي مدي مركي اللي سقوي مدي ده كان كان جوجي ده حول النقطة هاي إنه قيل جريه بفود استران قيل جريه وحيدي وروام حي واحد ودتين وروح عن وضنا أنا كان وضنا قيلين حاجة وراك بحبالي هذا الكيوك تاج تاجمي سيدا هاي نوش هيجان إنما دي قيل جراها askarti laba askari oo watay baa loo qoriga nooga garaysay wiidahay halka qoriga qoriga uu qabteen yaan ar nagu riidan nire mid kamida gacanta mid uu la tagay namadi ood buu kala tuuray waxa qoriga kuma ay difan oodii waxa kala tuuray uu kale qoriga ku hayo intaas ka kale gaadhay ciidan beeleedkii baa soo galay hawshi waxa gaadhay hatiyad iyo ar la hadlaba anaga ka suqayne aga jugleen oodaa la soo kala tuuray qoriga la isku qabtay waxaa soo dhan maalka ka dhacay kolka meeshani waxa laga dhisay guri nabada waxaana dadka ka dhisay kamid ah hoggaaminayay wasiirka warfaafinta imika ah Cali Koore waxa ku jiray walaal hoggaaminayay Axmed Muumiseed wasiirka beeraha waxa kale oo saddexayay wasiirka shalay yimiday iyo gaashaandhiga iyo saddexayay iyo rag badan oo heli sharafa oo qaala oo masuuliyiina iyaha halka isugu yimiday dadkani dadka la xigaama jirto wax yar oo midid jirkeeda u dhaxayay wixii way dhameeyeen guri weyn oo laba albaab leh ka dhiseen oo guri nabadeed ah guriga abu minnaha ka galay minnaha ka galay oo har galay gurigi waxa burburiyay shalay oo fulka ku dhiftay wasiirka gaashaandhiga gurigi nabadii ninkaas uu ilaahay ugu dawgalay wasiirka gaashaandhiga anoo afxu ka oran maayo waa in aad tigay kuwa kalena caay maayo si waxa TV ka oranaya ka oran maayo dadku way is qabtaa in yaabihi baa is qabtaa wixii la dhameeyay wasiirkaaba soo celiyay kolka waxaan cusaneyna intaas oo jeer war alle yimaado sidii horti hore loo yimid aan loo yimaado war guriga uu barbaray aan la dhiso